koonkan wuxuu ka kooban yahay waxyaalo badan, waxaana la isku yidhaahdaa galaxy. Annaga qaybta aan uga noolnahayna waxay tahay dhulka. Ninkaygu waa saynisyahan, wuxuuna aaminsanaa inuu jiro koon kale oo lagu nool yahay. Mowqifka noloshiisana wuxuu ahaa in uu noolahaas xiriir la sameeyo, balse waxaa jirto noolahaas in aysan dadka aaminsanayn in ay jiraan iyo in kaleeto. Laakiin ninkayga wuxuu mar walba isku taxluujin jiray in uu noolahaas xiriir la sameeyo, weliba baaritaan aad u adag ayuu u sameyn jiray noolahaas sida uu ku ogaado. Har iyo habeen wuxuu akhbaaraad u diri jiray hawada ninkayga, asagoo rajo ka qabo in looga soo jawaabi doono maalin maalmaha ka mid ah. Waqti walba kama uusan daali jirin fariimihiisa uu dirsanayo. Ninkayga hooshiisa kama uusan daali jirin, mana uusan ka rajo dhigin. Sidaas siday u ahaydna habeen waxaa dhacday. Sonia? Ha, waan soo socdaa. Kaalkaa. Maxaa dhacayna? Ya? Sonia, ma aragtaa? Akhbartii way gartay. Jawaabta ka soo noo socotaa. Laakiin waxay muuqdo. Aan fahmi karo male. Maxaa ka fahmaysaa? Dadkan waxa macquul ah inay ayaga inaan isku luuqad ahayn. Laakiin kombiyuutarka ayaa waxaan ka codsaday. Luuqadooda inay u bedesho. Mujad, fariinta soo dirana signalkan ayaa ku dhacaya. Signalkan intuu suugdinaa ka bacdi aniga kombiyuutarku wuxuu bedelaya luuqadayda. Macnaha luuqad aan fahmi karo. Mar dhowna akhbaar aan helay awguri. Mowqifkii aan lahaa waa gaaray. Hadafka nolosheeda waan gaaray. Kuma aana qasaran dadaalkii faraha badnaa aan sameyn jiray. Waryahayde, annaga noo sheegsa waxaan jirno fatadhaha. Maxuu yara maxay? Anaga iyo khubrad ahaa 10 sanood baan waxaan baad noo sheegsa waxaan wax ku jirno. Mudane, hadalka idiin sheegay, haw ma leenna cayaar inay tahay. Dhegeysa Masar Meera, baaristan waxaan ka shaqeynayna muddo ka badan 10 sano. Maanan arag wax xirka nagala soo xariiro. Marka adiga warkaas maan noo sheegaysa annaga, ma ka aaminina annagana. Wax kale ma noo haysa. Mudane, maxaa diiday in nagala soo xariiro? Aniga bar nolosheeda waxaan u qoondiriyay. Saan akhbaar uga heli lahaa. Hari habeen waxaan u diri jiray message. Si igaga soo jawaabaan. Maantana igaga soo jawaabaan. Weliba waxaan sameeyay barnaamij oo ii fasiraya luuqadooda. Barnaamijkaasna aniga ayuu qaas ii yahay. Waa wax aan aaminsanahay. Si aad u hadlaysaa, waa maxay waxa uu aaminsan yahay? Wax macquul maaha. Waa wax aniga gaar ah oo weliba qalbigayga aaminsan yahay. Oh, waa wax kuu khaas oo qalbigayga aaminsan yahay ismaha. Doctor Meera, waxaan kuu sheegayaa. Riyadaad maanta riyoonaysa aad bay u xun tahay. Mudane, hanaan sheegaya aamin. Mr. Meera. Weliba ballan waxaan qaadaya inaad ii cadeeyo. Dhegeysan kurwaad, waxaan isuma saarado aqalkaaga tagu sawir. Malfiri, dadaalkii waxay ka dhigeen Rio. Waxay dhigeen Riyada maalintii aad ku riyoonaysid way xun tahay. Ma ogtahay baaritaan walba oo la sameynayo inay sida Riyadii oo kale ay ku bilaabanayso? Iska samir adiga. Adduyadoo idil ayaaba saas ah. Marka hore horumarkaaga way kaa diidaa, marka dambena way kaa ogolaanaysaa. Anagoo dhan imtixaankaas ayaana wada sugaya. Inaad sabarta isku day. Waxaa macquula koon kale inuu jiro oo milyumaad kilomitir inoo jira. Marka ila ma aha inaan la kulmi doonno. Maxaa diid inaan la kulanno? Anagaba waan dadaalnay. Her waxaan gaarin dhulka Mars iyo Jupiter dhaaya inaan laba dayax gacmeed u dirno. Waxaana macquula sida aan dadaalayno. Iska daran inay dadaalaan waxay doonayaan inay nala kulmaan. Maxaa ku dhacay nalalkan? Maxay la cifayaan?
rajooyinkii aan soo dhisaynay iyo biriqsi gudihiis ayay iiga baaba'day. Ninkii ku rajo weynaa koon kale in uu xiriir la sameeyo asaga naftiisi ayaanba sidaas ku waayay. Haddase kanada aniga yaa igu wehlinaayo. Hase ahaatee Rohit aad ayuu u yaraa markaas, aniga ayaa lay keenay. Mrs. Mehra, warkaag markaan dhegaystay runtii wixii jira waan ogaaday. Maxaa yeelay waxaan aad u jeedid waa raajiyada madaxa Rohit. Runtii waxaan cad aad u jeedid maskaxda jug gaarta weeyaan. Koolba xoog loo ku dhacda ayaa keeni karta waxaan aad u jeedo. Laakiin dottore, Rohit waxba ma gaarin asaga, maxay tahay garaafada? Mrs. Mehra, markii adiga shilkaad gelaysay Rohit caloosha ayuu ku jiray. Maadaama markaad shilka gelaysay adiga caloosha ay ku hoos martay oo jug kaaga dhacday ayaa maskaxdiisa jugta caloosha kaaga dhacday ay u gudbisay. Sidaasaa maskaxda ay jugga gaartay. Hadda Rohit waa weynaaday, 8 jir ayuu noqday, laakiin maskaxdiisa waxay u shaqaynaysaa canug 2 jir oo kale. Marka maskaxdiisa sidii la rabay ma u shaqaynayso, ciyaal camal ayay u shaqaynaysaa. Haddii uu weynaadana waxaa laga yaabaa inay da'dana ay la weynaato. Laakiin dottore, wax xala looma heli karo miya? Xal waa loo heli karaa, waa qallin, laakiin aa meesha ku jirta. Laakiin sida laakiin ta macnaheedu waxay tahay haddii la qalo 99 lagama badaado, 10 ayaa badaada. Waxaa laga yaabaa in jirkiisoo dhan baraali soo noqdo ama asiga oo dhinto. Ma rabaani wax badan ayaan dunidu ku soo waayay. Rohit inuu iga fogaadana diyaar uma ihi, wuu iska fiicnaanayaa. Khatar ma gelin kara Rohit aniga. wiilku wuxuu jiraa 8 sano, maskaxdiisuna waxay u shaqaynaysaa sida canug 2 jir oo kale. Haddaba si walba wiilkaaga u koro, waxaad ogataa maskaxdiisa wax lay karinaanayo. samay sanadkan kadib
waad baasaysaa sida sanadadii hore aan ugu soo gudbay ayaan waxaan rajaynayaa sanadkan inaan sidaasoo kale ugu gudbo maxaa yeele sanadkan waxaan ugu gudbay galaaska todoba hooyo maanta maxaa dhahay sanadka cusubaa noo bilaabanaa galaaska todobaad adiga xataa waa dhigi kartaa iskoolka hooyo bugaag cusubaana la siinaa xataa maanta ha waa aada iskoolka adiga waxba ma fahmaysid maxaa dhahay hooyo maxaa fahmi waaye ii sheeg maxaa yeele iskoolka waad ku dhacday mar kale maan dhaa hooyo aniga sanadkaana meeshaydi maan joogay haddana ha ma aaday aniga hooyo iskoolkan mar dambe ma aaday sanad walba dhalinyaro cusub aa igu imaanaya waa dhacda leeleya macalinkaan anoo igu darnaana dadka kalena maxay u baaseen haddaan dhacayani sanad walba ani maxaan qaladoon sameeyey macalinkaan anoo igu taagsanooya hooyo iskoolkiis dambena ma aadaani bes waaye ardayda cusuba dha waxay leeyihin kan caqli male damiin waaye dadaal samay sanadkan kadib waad baasaysaa wiilka ma baasa ani hooyo ardayda cusubadda ani maxay dhehe maalin walba waa lay forjayna dabaalkii waa kanaa weligiis meeshaan ma dhaafayo wax ma yaqaano maalin walba taas maan dhegaysanaa beswa iskool dambe waa iska dhaafa maba aaday waay bes waan iskool dambe ma rabo ma aaday iskool dambe sideed u hadlaysaa bismeeta rooyad inaad baramoosina iska tahay iskuulka inuu sii dhigto khalad ayay nuu tahay maxaa yeele qofka noocan oo kale ah waxaa loo baahan yahay in la geeyo meelo gaar ah oo loogu talagalay sidaas darteed ayaanba u codsadaybo iskoolaadkaaseeti in aan wiilkayga geysto agaasimaha waxaan ka codsaday in uu dalha ii wareejiyo wuuna iga ogolaaday laakiin muddo hal sano ah ayaa iiga dhiman midaas adigana iga ogolaaw axsaankaas aniga dartee u samee wiilkayga haddii kale wuu iga niyad jabaayaa galaaska toddobaad iigu gudbi haddii aad u gudbiso wuu farxayaa isagana niyadda ayaa ugu dhismayso macalimiinta ardayda wax asxaan uma sameeyaan laakiin aniga haddaan u sameeyay rawl taas asiga ayay dhib u keenaysaa wax faa'iida uma fadhiso taas wax macnaha ma leh waan ogahay inaysan macno lahayn laakiin rohid kama uusan soo bixin booski aniga iyo aabbihiis baan ka rajaynayna marka farxaddiisa oo keliya iigu ogoloo waan ku baryayaa anaga darteen wiilkaygu iga niijaba waayaha misneeta laakiin waa markii ugu dambeysa ku xisaabtan oo aan barmoosinayo aamusa aamusa ardayaal aamusa haddii ay ekis u taagan tahay laba iyo toban waayna ay u taagan tahay sideed ekisu gey saddex waay imise ayay noqonaysaa aniga aqaano macalin jawaabta aniga aqaano oo adiga miyaa ma rohida soo istaag rohid jawaabteeda balise adigoo ku faraxsan weliba soo istaag aye cambel waad fiican tahay jawaabta saxsan ayaad u keentay saxmiya laakiin waxaa laga rabaa ardayda markay farta tagaan adigina ugu hormartay haye macalin balan waa macalin इन पंछियों को देख कर जागे हैं ये अरमान धरती पे हम चलते हैं पर छू लेंगे पंछियों को देख कर जागे हैं ये अरमान धरती पे हम चलते हैं पर छू लेंगे
कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो जाएगा, हम इतने नहीं नादान। ओ ये बताओ जरा, हम पंखों बिना जाएंगे कैसे दूर वहां। देखते जाओ तुम ऐसा भी एक दिन, एक दिन तो जरूर आएगा हमसे इस दुनिया में, एक दिन हर कोई जब हाथ मिलाएगा। से इस दुनिया में एक दिन हर कोई जब हाथ मिलाएगा। गले से लगा लेगी तुमको खुशी, बदल जाएगी एक दिन जिंदगी, ये कदमों में झुक जाएगा आसमां, तुम kale tabaliyo adigu nin weyna ma ciyaalkaan yar dhaxdu ku jirtaa arnoog leh jidkan qadaniyo hay asabta ma kale helayna kuwan man ka cabsayna waa iska helayna ma kale helayna boo jidka ma kale helayno ya kale waa hadal badi ismiya ha waa hadal badi muxuu muxuu qaadi karaa kan talab la qaado ya ay waa ujeeda ninta waa soo fufatno arbadii tudu fano ashinta ahayd ha taa tikadan uskanayna 320
fudee adinkoo raalliga noqonaayo su-aalaan rabaa inaan dib weydiiyo xaggeed u degdegaysa bal ii sheeg ma samasiinkaas heer dabeeleedkaa bursaseen war ninkaas mootada ayuu riday yaa awood idiin siiyey marka inaad isbaarada aad xoog kusoo moodaan amadi ha dadkan oobigaad iigaaasbitoore aqoon umalihid ayaan umalaynaya qofkii dhalaniga aqoon si fiicanaan ugu leeyahay waxaa ku dhalay guddoomiyaha gobolkan harland saxena amadi dadkan magacooda ii diiwaan geli liiskana igu qor jaraa'idka beejka horena waxaad ugu qoraysaa isbatoora qaan meel uu ka taliyay in qof walbaba say rabta inaan ugu takrifali karin xataa guddoomiyaha gobolka iska daa futajiir haddii uu yahay waa fahamtaan u malaynaya cabdiraxmaan u naxwariya war badan ma rabo ninkan markii shaqada laga fariisay kadib go-aan wuxuu ku gaaray saaxiibkiis inuu iska agdego cimrigiiswartinimada heerka ee taagantaagaa nijisena hadda maanta maxaa ka bilaabay mkase saaxiibkayga xafladaa loo dhigaa waa la baashalaan ku leeyahay kulli dadka dhanaa loo wacaa madaxda dhanaa iskuu waca waa la baashaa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 
laakiin wiilkayga aniga waan ku irahda korbuugan ku akriyo waxaan ku dhahay qofkii qof garab siiyo asagana wax dhibaato ee lama kulmaayo wuxuu rab uu helayaa soo kuma dhihin ii sheeg ha waa dhahday laakiin waa iloobay hadda ii ballanqaad marka kaleed sa aragtaan inaad cafis weydiisanaysid ood weliberaal garaynaysid marxaba hay yaa umaka maxaa waay kombiyuter waaye aabbaha ayaa samaystay aabbahay asagamaa gacanta ku sameeyey ha wiilkayga wuxuuna u samaystay koom kale dad ku nool inuu kala hadlo afraad kasacna isku taxluujin jiray inuu dadkaas la hadlo uuna la kulmo uma dad meel kale ku nool maa jiraan ha wiilkayga soo fiiriya intay waay uma ana dad ma arkin be dad ma joogo waxaan wiilkayga lama arki karo laakiinse waxaa hubaala koom kale in lagu nool yahay waxaaba kasii daray raaj markiisi hore gaab ayuu ahaa haddeetaa waxaa bala yaaban eedii adeer may kala jiideen ayadaba marka yareed waa cayilneed waana gaabneed idinka muddo badan kadib ayaad kulmaysaan dagaalka hore lemaa ka bilaabaysaan hooyo saaxiibtinimada iyo dagaalka waa isquseeyaan sax maaha anigu tinteeda sidaan ugala miya aan dhaafo isagay ciyaalkaba haddaa maanta baabuurka aan dadarsiin waayo naagba ma ihi aniga aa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 
nin waa ninkii shalay uu sagay aniga ragga adibaysa inta iska dhaafsa ma dumar ku dhigata hadana maya meel aad ku fakanaysid maalan kalab iyo indhaha baktiga raajkaas waxaa ka sii daran isaga iyo ilmo ah intay wadeen ee guriga iga lumiyeen aniga salaamada ayay geeyeen dhibka hore uu ku geystay waxba ka daran dhibka maanta uu samayn rabo bal fiir wuxuu sameeyey xantayuu kursiga ku dhejiyey aan warqadan ku dheji rabay wariya ciyaal suuqnimadaada heerkan miyay maraysaane waa inaan booliska kuu dhiibay adiga booliska leh adiga abaalkaaga marinaayo maxaan samayn war ninkaa maxaa boolis loogu dhiyo nin asaga fadhima waa mujeediino hay haddoo ahalay ha laakiin asagaa dhaadhane haye raaj nuno war iska dhaxso hooyaan sheega ani sooyaahooyaan sheega kulliga waan sheega naga tag bax maxaa nooga farsaxaysaa raaj adiga nooga argudnoo ninka hasii daynin kushinaytadan waxaan aad ku rigaysa darawalkaa dhigta soo ma nisha dhadhankaas qaladka ma laha maxaa yeelay qof iyo hadduu adiga ku arko wuxuu baniyaysanaya inuu kugu dhaca kawaran ku dhaafaya runtaa miya adiga maxaad sugaysaa maad igu dhacda aniga aniga warka runtiisan kaal is war adiga waxba ha ka baqin kaas maanta waxaan ku dhigna ma arkino willigiis muku hoos imaanaya mana ku dhibaaya baacaas war xaqiisa si fiican u siiseen maanta dhadhaanka maya xaqiisa ma eedaan siinin xaq wuxuu u leeyahay wiilkayga in uu idina soo fadhiisto sidiinoo kaleeto inuu wax u barto idinka in uu idinla baashaalo xaq wuxuu leeyahay waxaad samaynaysiin in uu sameeyo laakiin wiilkayga ma samayn kara middaas maxaa yeelay maskaxdiisa ayaanba dhammaystirnayn wiilkayga wuxuu u dhaqmaa sidii ciyaalkii oo kaleeto idinka ma waxaad isleedihiin wiilkan gabadha wuu faduulinayaa ma faduulinaayo wiilkayga maskaxdiisa caadi ma aha wuxuu ku xisaabtamaa sidii ciyaalka oo kaleeto idinkana waxaad u malaysan gabadha inuu lahaa saawi kara lama hadda wiilkayga marka uu kuu yimidna adiga in uu ku faduuliyo kuuguma uusan imaanin ee wuxuu kuugu yimid inuu ku raaligalay fiili raalli ahow ayaa ku qoran waraaqda kuu soo qoray adigana si xun ayaad ula dhaqantay nimankaanna way xumeeyeen adiga qalad kuumaba arko maxaa yeelay magaaladan waad ku cusub tahay laakiin raaj oo magaalada weligiis joogi jira weliba ay isku galaas ahaayeen oo og wiilkayga inuu dhiman yahay ayaa sidaan u galay dadka kale maxaan ula yaabayaa waxaan ku qanacsanahay idinka fiyooba haddiiba aad saan u galaysaan dadka wiilkayga oo maskaxdiisa dhiman tahay dhibnaanshadiisa waxba uma arka aniga maxaa yeel wuu idinka wada maskax fiican yahay sida aan u arko hadda aniga wiilkayga aad ayuu iyolo wanaagsan yahay war yaraal maxaad ka sodantay glas combuterkan ku dhi isheeg macalin waa noo soo fasaxaasino sharaab baan ku dhi fursa kursiga wareeha macalin aniga waxaan rabaa combuter inaan barto war dhegeysan ku dhi combuter wax barta qof maskax leh adugu maa maskax baad meesha ku haysaa
war kharban baa tahay markasad dad sanad wax bartooda dadan jira macalin adoogay qatar waa moogtahay ha wuxuu sameeyay computer isaga oo kale inaan noqdaan rabaa orodaha baaxda ma ka soo barday adduunka ku nool war abaha meesha jira orodo utigo ka soo baran waxbaa ku dhihi aniga hale ma wareere soo war get out out marabi waxayd hooy ani marabi shalay raalli aan dhahay waa lay dile maxaa lii dilaani rohit soo ma jeedid waa run khaladka shalay aniga ayaa iska lahaa aniga ma ogeen inaa adiga iigu imaaday inaad raalli gelisid waxaan u malaynaya inaad dulminaysid ka gudub middaas ha deertaan waxaan rabaa aniga inaan ku raalli geliyo raalli iga noqo hay ma rabaan inow wiilaba aniga keligay ma aha wiilashoo dhan way ku wada raalli gelinayaan hay wiilaba balan waxaan kaa qaadaya maanta kadib inayso qofuna qoqshaadin adiga hadhow hadhow hadday dilaan kuwaasna see kuu dilaya anigaa kula garaacaya kuwaas keligaa ma dilaysid runii sheegay ha ha deertaa ma ila saaxiibaysaa hay ku dhac ku dhac eedda ku dhac waa kan idinka maxaa sugaysaa raalli geliyana wiilka raalli ahaaw raalli noqo iga raalli noqo raalli noqo dhib male waxaas ujeedada kulligood saaxiib ayay ku leeyihiin maanta kadib dagaal marcaayo subax ilcayaar adiga anaga dal joogaysa gruubkanaroid soo bax ila soo ciyaarno maxaa ka micna labada qof way isqabsanayaan kadib madaxa lee lala raacee taas maa dhibe raacna soo baxa meesha la taagan tahayna soo baxoon ku baryayaay hal mar hay maxaa la dhidoosaan roid kuleela jarno hal beex soo cab hal beegaa shikili shikiliya ugu daraas roid iskule may haddaa caana soo cabano kan caanaa kale waa cab xaraar waa macabi kari kan hadhow way macaan kuu noqonay dhadhami horta si fiican u kababar maxataa waxaa asiisayne riyaada idinka qabriga siinaysiinaa ugu darnay waxweyn miyaa ninkaa nin weyn waa ilmo miyaa isaga ha dartaan layso mnay ma dhaynin wiilkaan dhibka ha laga dhaafo ayuubo dhibkii haddu laogdan soomaaha makeen rohid intuu aadayne Thank you.
उधर चला मैं उधर चला जाने कहां मैं किधर चला इधर चला मैं उधर चला जाने कहां मैं किधर चला और फिसल गया ये तूने क्या किया नजर ये किसकी हमें लगी के चलते चलते फिसल गए हंसी हंसी में ये क्या हुआ हम बदल गए क्यों बदल गए हम बदल गए इधर चला मैं उधर चला जाने कहां मैं किधर चला और फिसल गया ये तूने क्या किया किधर चला और फिसल गया ये तूने क्या किया मैं तेरे संग हो चली ये तूने क्या किया मैं तेरे संग हो चली وبعدين مرادنا جيب سد ما بها باهنا داخلها فرنكرتها محا دعي
يا الو الو مامي لوكسيغا واي غدمي وقتوغا مالا انا ويلا الو ويكي وركو وكا ورر سالي انا واخ واي لوكسيغا بيغ ورر سالي معنا مالا انا ديرت يا روميا ها صاحبتها وينو ميشا لكن مشكلات مكسين انا ها قتلك مكوكين مكسو وريسين انا اللي بلي ها مركي مين كوكو كانتي مكوش منو ماما سي سي وش مني هاي هاي دلي شي مني صاحب منو كران شبابنا عورتي وهي تري مين بنات هذه الشمياني ما تعلى ما تحكرت وحاجاتو اي عورتي وهي تري مين من كدن اسكو حلوه دبالوه هذه الشمينا تعيب وهي صاحبنا من غكرة هذه وحرة صاحبنا هاتينو اسمي سين موغيدو ادقايشو عورتي هينا الكل شي سيدان ربا دولا انت قبع هذا الكاس اتشق ما قلت امس ولي ادقايشو قبرت هذه وقينا هذه محطة هاي انت كينا عورتي مالك اسحل ربي لا اسي ساي العقم الربو سيوا يعني العقم يستيه ليشا ليشا خالي انت ذي يا ابو سوق لما مثلا ان حوغا مسخ حسو نو كلا يرتها ان انترنت كان واخو اركي ان مقال كان دوبنا وا سودا وعي ان مركا واخو وناغسن بل ان كاسو كلا ان مغرسا فرحت اي جعايل اي مغرسا كلسوني لا سيي بوخدا مركا وا هاغا سم مسخ حسو قولنا سقعد شنو رايد قولنا سقعد وريا رايد هاي هاي ما حد سمعي نيزا نحيتها عيادة سكر كان كان ها في أرام حي غير نيزا مكان غير نوي في أرام أذيك أنكو كين ها يقطع أوه أنا أخرج بدنيها وان كان يروين حوشي حسان الرويد ايش صاحب ذا وحيدين يلي قبر هذا الشميان لما ضد الصاحب اي نقدين ها مكلمين من صاحبنا هذا صاحب ذا هذا القدر هنا ايوها انا قوح انا هاي صاحب ذا الغالية كنت بيا ها ليشا رويد هيد هو بحا يعني ماي محطو بحيث هو ذي ابي انكو برايا وكو فرحا يعني هدي اذيق انكو برو هاي ها Abu, hoi, we can walk Ruid. Ha Ruid, suru. Maksudan mungkin, flexible. Masanit, ya rukul lapso. Mahangku kena syah, iya kafe, iya. Mama syah kafe mana biovit? Biovita. Biovita. Ha, biovit, betulnya fi anway ha. Irma, itu kau yang mesti aban. Afma kau okay, wana kana, ane fili. Hada kelas kita tu bantal kita saudara no erktin. لكن زي انت مطالع حنكو سميا مطالع سي واتسن اني طالع يا لو بهنا ومهم ها ها امي كانوا درنا انا امي كلام وانا عبينا ولي بمرك اللي ديرها ها العب ان مدني ها الدنيا يا كسغي هو قلت انا ومنايا هل انت زي ماذا كلا ابو يصير دعوه كمبيوتر واي يا ابو سيري كمبيوترك ما تخانا هذه ما دقتها تركه ما تخانا هذه ما دقتها سوناك سنة يعني كسايا وليه وحنا وجهه هذا جينا ربتنا برتيد هاي مركب ويناتي ده كبرى هاي تري الكمبيوتر أنا نبلي سادي أبا متو يلا أقرح بدن ولي أنتو يلا محاوى واحد جهان أبي وحوا هاي سينسيان وحن أسرع كنت تخصصي سينسين وين هو يا أبي؟ ساسميا جامعة وعلمي يا أبي وحن ريح ذا عند درسي أبر ما مشكو قد قشد ما هو هنا وحن؟ وح وريقا يا وحن وحن وريقا يا وحن ملينا أبا هنا بر ما مشكو قجري موجدة فرح بي تاوى يا ساقرانتي محيطة وحو مصبحو يعني كان أبا إسكالاي مطرانا محاوة محرم اللينا إلو قتل هالي جري جود أوه واو
furaha sii waaya. Ajaib, furaha F waaya. Riix. Press F. Haddana iidu riix. Hay, waxaan sidee uga raacdayne? Hooyo ay bartaan iyo mar hore ay barto hooyo. Ma ku tusaadane? Ha. Bello way, Roid, aniga ni barno. Ma ku baraya? Gacanta keen.
कर मेरे पास में तुम हो जाकर भी हो पास जाकर भी हो पास जो भी हो रहा है क्यों जानता नहीं मैं अपने ही दिल की बातें पहचानता नहीं मैं पहचानो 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 दिल तो अपना पहले भी धड़का किया पर क्यों आज ऐसा लगा कोई मिल गया कोई मिल गया हाँ कौन मिल को चेहरा मिला पर क्यों आज ऐसा लगा कोई मिल गया कोई मिल गया कोई मिल गया रोहित आओ वील के रोहित राशि को वकूद दिया सब हो soobana raashinku waan ku diyaariyay hayo soo socdaa hayo soo dhaqsahe bahut hi kamaal ke khiladi hain ye raj saxena aur kusali tiger bahut strong team hai bhai aur maine lekin blue bulls bhi kitne kam nahi main dekh raha hu 58 ke barabar ka score aur ye score لحنا هذا اللي راكس الثانيه اللي احنا اسم الرعايه وانا اللي محمد ايه كنت بالسيدات كان كان عيار طويله ولا صحتها وصحتها اي اي لسه الخزقه يا قاتل اي محاوله تفرق على قدر الجرونك الصقر غير ما سعتوا يا غالي على خبط على خبط الجرونك على خبط على خبط ميه اي سلامك انا قدر قصدت شيء قوبتي انك بحزينك قوبتك كجري حصلت عيار تبي لو اسي صحتها ولي بمعنى وحا هرمود اه كوحده قوه الراج راج راج راس السنه يا وسط راج السنه يا وسط راج راج وسحلا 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 راج راج وسحلا ضروري ضروري لحظني لحظنا لما روحها صحت ولا صحتها لحظه منكي واحد الدروي بس وري ورا بوك احنا دي على اوتنا وصحبه راجع وتا راجع سكسين ووتا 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 وبس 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 لحظة إلى مرة راجع سكسين راجع هذا ما هو كومبو حمبو رجلنا ويلك سنة كياوة اللي واحد سنة كما تقاني راجع سكسين أهيل waan rabaa inaan barto waxaan rabaa inaan koob aniga la sii oo nishaan aniga ii saxbiso nisha aad shii samee waftani saabinaysi ha ha nisha way kaliga ma barnaysi nisha waxaan barnay anaba ku baraya ya tu nisha aad ma baris ha anaa ku baraya sawa basketball sumir akhirat kale waxa war raahul waa in basketball la baraa ريا دباليو بس كنت قدام بر نيشا سكو صعبين اسي شك اوه
haddii aad niyaysato waxaad ogataa qaybta niyadda inanka tumaayo ma fahamtay iska jaroon ku dhahay anig hooyada waxay dhahdaa qofta dembi gala waa la dilaa laakiin anigu wax dembi ma gelin maalin walba dadka maxay dilaanan maxaa lyaa aynaa lagu qoslaa dadka kaleba ma la dil ma lagu qosla anle maxaa lagu qoslaa aabbe hadduu sheegi lahay saama la yeelnayn dadkan waa u sheegi lahay asaa dili lahay kulligood laakiin aabbe waa dhinta aniga saas darteeda lyaa aynaa
dalka India waxaa laga arkay suxuunta duusha. Dadweynahana waxay yiraahdeen waa dayax gacmeed, laakiinse dayax gacmeedka calaamada lagu yaqaano waa nal cad iyo nal gaduudan. Balse kan waxaa lagu sheegay in uu leeyahay nal cagaar ah. Dadka qaarkooda ma aaminsana, balse waa sidii jin oo kale. Qofkii arka wuu aaminaya, qofkan arkina ma aaminayo. Balse dadaal hadda waxaan ku jirnaa meesha uu ku degay in aan baaritaan ku samayno. Suxuunta duusha waxaa laga arkay waqooyiga India, meel u jirto 2,000 kilometer. waxaana la sheegay inuu ku degay halkaas, laakiin ilaa xaqiiqa lama hayo. Dadka intii aragtayna waa ay aragtay oo indhahooday ku xaqiiqsatay. Dadkan arkina hadda la xaqiijinaya. sanna maxaa waaye dadka dhan waxay iska dhigooyin dadkii koonka kale ka imaadeen adigana maanta wax soo gashan oo soo bax ay waxaan isugu soo gashanaya waxaan soo gashana ari rohit rohit maxaad samaynay hooye madaxaan samaysan waya madaxaan gashto dadka dhan waa buuxuyin faystaa jirta mugda hooye koon cusubaa la soo dhaweynahaa koon cusub ah ha ma bixisid adigiya maxaa dhaa hooye ilmaha dhan waa buuxuyin saaxiibaday ha igu soo afcelin ma bixisidaan ku dhahay hooye maxaa jira ma bixisid warkayga ilmaha dhan waa buuxuyin maxaa idin diidan ha ila murmin meel aad aadaysid malahan dadkaasi anigu waan kala duwan dadaa koona kale ka imaaday oo dhulka usoo degay ah kadibna saxankay kasoo degeen khaana waa socday alaroora miy maxaa kabadaa anigu waxay ila tahay suxuunta duusha inay halkan kusoo degatay ee weliba wax nagu reebtay taasaan u malaynayaa haa hadalkaas waa sax maxaa yeelay baaritaan markaan samayno oo duurkao dhan aan baarno waxaan aragnay raad fara badan oo kasoo degay saxankaas laakiin mid ka mida ayaa duurka hore u galay intii kale way soo laabtay adlaakse ku ogaatina ii sheegba waxaan ku ogaaday raadkaani ma soo noqon sidaad saas u leedahay adiga sidaas waxaan u leeyahay intii kale markaan raad raacnay meeshii ay ka yimideen ayay ku laabteen laakiin midkaani hore ayuu duurka u sii galay saantaas haddii ay noqoto saan aysan dadka bini aadanka lahayn haye way wanaagsan tahay middaas maxaa yeelay waannu qabanaynaa markaan kale waxaanna ogaanaynaa in koom kale oo noola ku nool yahay haddii khatar nagu noqoto ka waran xabadan ku dhifaynaa maxaa buufo ay dhegayso waxaan raba maka siiyey arrintaas intii si fiican ugu ogaahayno qofays ogaana sir anoo ahaato ninka anugu ekaato waxaas wixiyiinba intiinka arkayna ma arkino arrintaa aan la bixinin saas miya waaya anaad igu ogtay
bitu waxba ii foorin iska bax hooyo waa ii diidaanay ma soo baxay ood iska bax war maxamaan tana noogu foorfoorinaysa hooyo igu dirin waryaa baxno Raid Raid Ogtahay qoom kale inay duur ka degeen qoom maxaa dhaha yaakhay dad kaleeto oo adduunye kale ku noolaa lahaa ya oon bini aadan ahayn wax lagu tilmaamo ma aqaana yani se u egyihiina dadkaas xayawaan way u egyihiin bini aadankana way shabahaan biduu camal miya biduu camal ya biduu ah ha xalay asagoo qaabdara oo waxay hogsanoo inta yimid marka hooyaa igu qaylinaysa anna ashuun awad waa ku jibiya noo meesha kabacdi waa orda biduu ashuunkaa naftirkiisa waa waajajaba xalanka warun haddana asa okay waa imid ya ah bitu anaa uba xalay anaama sawirkan hadda kuma sawira shunka fiir indhaani af waa waree waxa la sheegaay le amay ahaayeen iyaga maxaa ka cabsanay anaa kula joogay xale ashuunkan kala jeeb qofka isku keen wax kalena wuu samayn karaa marka anigu waa cabsanooyaa waxaan ka cabsanay anaa kula socday soo baxno adi sabax soo dheedheelin aana keen rohit anigu waxaan umaleynaa ciyaal kugu cayaaraa inay ahaayeen makaan yaqay korka yimid maa taha waa kuwii korka imaaday anaga waa inaan wax u qabanaa ya haddii booliska ay qabtaan waddamada adduunka hore inay ku wareejinayaan marka garab aan siino haddii uu duurka ku noolaadane eeyaha cunaa iyo xayawaanada kale waan qarnaynaa maxaan u qabanaynaa marka annaka waa wadaynaa meelaan ku qarinaynaa mana raac walaalow manoo raaci gurigayna manala saaxiibaysaa annaka
ورا محو خل نسين دبي دانيير واي ايوه اي انا خليت اسوق الفير بعد ها ها وانا انا ما حكى سبحي بس كذا واكول قول ارك فيري ما حوا هذا انا ما حصوت هذا سبحي انت waxal buu yahay aniga nee sheegay laakiin sabalan waxa diiga qaadan qof walba inaad u sheegayna waxa uu yahay wa saaxiibkeen barasho wanaagsan bay xagmeed kale sheegay ma aragtay oo labada maan loo dabaaldegay ayuu baalkan ka haray kubi kale way bixeen तो पापर तुमने खाया अभी क्यों नदरे ना फेरो तुम एरे हो एरे तुम خطر وايا خطر سيرا قصا धरती से गगन का फूलों से चमन का घटाओं से पवन का हो रहा मिलन जादू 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 नई प्यार की है भाषा अब कोई नहीं है निराशा ये कैसा है तमाशा नई प्यार की है भाषा अब कोई नहीं है निराशा चुप हैं हम भी चुप हो तुम भी होती हैं सब बातें फिर भी अरे कैसा रे हुआ ये अजूबा जादू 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 तुम्हें दिल में बिठाया
कोई तुमसे न लेंगे किराया जो हमसे मिलने आए हमने सपने नए सजाए अब कर लो निभाने का वादा जादू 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 oo dabaal ah salaada liin soo saaro iyo delsiina waa laga baxay filin cusub ayaa noo daaran kiisa mija iyo rohit saan ku sii socon doonaan talo ahmed sanar ma adiga maxaa dabaal iska dhigaysaa maan walba niisha rohit ayaa la joogtaa taas walba ogyahay are ah ku sheegay aniga kuma iska saara dikr wax ku leh gabadhu ka dul qaaday adna ma cilaad ku soo dhacsaa rohit hay laakin intan dhige war hay wixii baas soo degay war ma laga haya adoo isbitaal ahaan waxa umalay waa marqaan oo isku dadarsan waxaas inay jiraa daam aaminsan saxna arka ka soo degay kulaa kaas jineys qaba warkiisii graaf ani kanan degal ay khayaani haya arin farxad la yaan ku haya warkan maxaa way hadan arintan oo farxad ah way go'aan waxa ku gaaray inaan gursado alo bay atna arasi ay ya arsane ya waa gabadha nisha arasa alo bay igarkay wasay sadarsto hay mamma qasan mamma qasan raaji in nisa inay guur ku heshiyeen oo dhawaan is guurteen hay waa arin farxad leh hay saaxib soo farxad leh farxad ay leedahay helo waa arinta waan ka helay aniga oo ogel hay maxaa waa warka awdi raaji nisa is arisay muudadin idinka ya ha aniga horta adiga askari waa xaqiiqa soo maqlay ana ii sheegeen inta rooyd in nisa saaxib ma ay ka baa fadlan u sheegay in warka badan dhaafay ya akhi Nisha! Oh, hi, Nisha. What happened to Shigisa? Aniga ma ku ogolaad adiga. Laakiin igma aan diidin. Waalidintan waxay raawasan. Wariya waalidka bana ka sheegin. Adiga waa sida arib. Waxa sunan ka gudub. Aniga waan ka hele. Adiga waa adiga heshay. Hadii la iska helay xataa qasab ma aha in la isguursado soo moogi waxaa loo baahan labada qof oo isguursanayso si fiican inay isku dhex galaan waan gartay filinkan intuu socdo ani adiga weligeen cumrigeen inta kale maysma baranayna maxaa yeelay sabab sababto ah ani iyo rohit labadan beri waa isku badantiin arrin ayaana ka dhexaysa ma sida u hadlaysaana adiga aniga iyo rohit mee wax naga dhexeeyaane wariya adiga beenaad sheegaysaa taada haddii aan kuu yeelo waan bisicilnaha adiga laakiin arrimeega qaaska a maxaad usoo dhexgalaysaane balse aniga iyo rohit dhexdeena maxaa kaa quseeyo adiga xadkaaga waad soo gudboosaa ninkaas waalan dartiis madiya fragaatina ani war ninkaas ma waalna ila ninkaas waa sax gasheen waa barata si fiican u barata soo maa ninkaasna waan bartay adigana si wanaagsan ayaan kuu bartay ee edab yeelo rohit waa maxay waxaad jajabay maxaa kugu dhacay wiilkayga ya nisha wala rusa maselo rusa nisha wala rusa lugulaha maxaa ka micnaa gabar kasto guur ayay u joogtaa taas ma ka xanaaqi anigay saaxiibtay tahaybe saaxiib ah yaa kugu yidhi ii sheeg ayadaa afkeediga tiri oo waxaa macquula in ay kugula kaftamaysay maya waxay tiri ayadana saaxiibtay waa aniga saaxiibkeeda ahay mayna kaftamaysaa marka qof weyn waaybe hooyo maya rohit sena guursana marka mana iska guursana hooyo wiilkay ma rabi ani wiilkay gabadhaas waa gabar mutacalimada in saaxiibtini macaadeeda ka dhexaysa maahane guur marnaba isuguma imaan kartaan maxaa ku guursan waa ii sheegooyo
waa rabaa aniga bartaasoo ani waa weynaaday maxaa u guursanay waa anagaa wiilkayga inaad qaandaartay laakiin weli ciyaal ayaa tahay sida dhallinyarad faca ah ma tihid wiilkayga mana guursan kartid gabar waqtihooy maxaa dhaca dhallinyarada fecin maxay dhaantay adigana ay maygu bilowda dadka dhibkayga waa maygu bilowd mintalaan niwenaani waa rosa haddii aynaan arki lahayn aniga ninkayga ma aana waayeen adigana sidaan ma aadan noqoteen wiilkayga saacan abba uu ku joogi lahaa adigan dhibkan ma aadan geli lahayn ha waad fiicnaan lahayd wiilkayga aabbahay maxaa ku dhaca hooyo sidee u dhinta aabbahay iiga sheekay intaan jiifan hooyo wiilkayga shil ayuu gala waqtigaasna adiga uurka ayaad ku jirtay dhaqso dharkaada gasho quraacdana waa kuu diyaariya soo diyaari hay ma wariya hooy waa ku sigtaad waa ku arkila ord meeshaad ku naqo ord mamo haddii kale dhow waa lagu xiraa od bax booskaadi kala saco ord saaka markaan soo kacay caadiyan waxu arkaba haddaan okaal gashto wax ma arkaya bello runtee waaye wax ma arkay ha macalinka sabuurada waxiisku qoro ahay inta leegka tijaabi ishig maxay qorooya shay haddii ay ku qaadanayso 720 digriis inuu hal ilbiriqsi ku wareegto halkii daqiiqo meeqa wareeg ayuu samayn karaa saas ayaa ku qoran haye arday waxaa loo baahan yahay in la sheego marka intii ku qaadanayso laakiin sida ku keenta adiga ma aqaan waa fiiriyey casharka jawaabtaa mise kay timid yaa maxaa jir rohit ah ma dhexi karta midaas anigaba ma dhexi kartaan hor wiiri laakiin sheekadan way dhacday abaad asaga xaggoo jooga waryaha imise sheer baan ku yidhaha soo gelin galaaskaga kombyuutarka maskaxda wax barta malin maskaxdaadabu waa ciyaal orod waa ciyaal kala cayaar baan ku yihi furubo baan ku yihi soxoy dhaaf maynaan ku cadaysi mad cabdinuur ardayd saama lala hadlaa saama wax loo bar ardayda waa ku sidii adiga iskuulkan kan dhalaadka ninkina ma dhigan karo waa mid gebgeysba akhasa sababta imkaan ku tusaya balaag waa bal fadhiiso fadhiisaan kale fadhiisoto adigoo drive ee jooga sideebaad fayl u abuuri kartaa ama canjirad kaloo drive siya ugu wareegi kartaa ii sheeg bal intaasun ii sheeg cabdinuur ninka adigoo liidaya ah haddana mise su-aal adagaa weydiisa soo ku jawaabaa marka ninkan anaa u jawaabaya macalin
markii aad drive ee joogto adigoona file furin waad u tilaabi kartaa internet taabanaysa explorer ka qaadanaysa laba mar hadii aad click riixdidna si toos ah waxa uu furayaa albaabada windowga duulo runtii soo waayay wariyaa ku bareysa dhag weyn bay hadda kor adiga soo ima dhiin macalin aabbaha wax ka soo baray adiga waxba ma taqaanide aabbaha ayaa waxaanu dhan soo baray aynke ayn aadan adiga fahmi karin waayo alxasan waxaan kuu sheegaa macalin ayaa tahay waxaa loo baahan yahay ardayda inaad wax bartid looma baahna inaad imtixaan oo keliya la soo istaagtid amaba aad niyadda ka jabisid midda kale macalin kombyuutarka bani aadan baa sameeyey ee kombyuutarka bani aadan ma sameeyo waxaanu kugula talinayaa macalin weligaa nin raga yaraan ha ku yeesan maalin ayuu meel ka soo baxaa taas ayaa waana iga hay saaxib yaa markino markii aan ka jawaabo macalimiinta laakiin waxaan la yaabanahay sidee su-aalaha uga jawaabtay su-aalahaas naga dhaafa ninkan hadda unaku waa naga weynaa dadda qiyaanas la dheedheela socaa lagu yidhi soo hadlaysaa idinka saaxibadee tihiin had wixi kadameeda saaxiba ahaniina ya waryaa runiga soo tuuraan kulay soo dhaqso muxuu kubad soo baasaa isagoon taalaag buu mas saacan ku cabaaya maxaad iga eegaysaa salad maliga xoogaa iska diranta sooma ka wariya ninka aboo rohit sa uyidda andib waa kel war maa suushi amale markaan xooga yeela dabe hay labadeen isku dooq laanahay ha labadeen isku dooq ayaanahay sidaas darteed ayaan isku fahannay haddana waxaan rabaa inaan wax ku fahansiiyo adiga rohit ma ogtahay gabar sideedaba in la guursanayo guri ayay yeelanaysaa mustaqbal ayay dhisanaysaa beel waay run waay laakiin ragga noocay jeceshahay isheegba anaa kuu dooraaye adiga maa ii doonaayo adiga lay dooqdooqaaga waa dooqay wixii anaan jeclaa aad noo jeclaahe waayahay ii sheegay qofkaad ii keenaysid aniga waxaan kuu keenaa aslam waslam jootu ayu bitu rohit kuwaas waa caruur hey anaa weyno ani adi seewaay waa isku fiicannahay waa isu soo wareeganaa guriga marka imaanaan babid ayaan cabeynaa hay okay maho rohit biofid mustaqbal ma aha nololna ma aha guurkana waxaa loo baahay ninka inuu mas-uul qaada isaga mas-uul sidee ah anaa kuu sheegaa ninka naagtinuu jeclaadale maho jecel oo keliya nolosha kuma dhisnaa he gabdhaha sidood waxay u baahan yihiin qof aad adag oo karti leh oo wanaag badan oo mas-uulkaas qaadi karo Thank you.
هيا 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 هاي وقتوك وصاحبك يا صاحبك يا ها وانا اكسني يا مسكين واي بوليسك تيقل تنبس واي وادي لهين ما نحن لك حرايان انا نوعي بوليسك كما هي جوايا ها عوني ما هي صاحبنا عنك ما هي مسكين كما جوايا ميزا بوليسك وحي قدك حتى وصل عب بوليسك يا هاي هاي انا صاحبك يا باقا مي جوايا قولي عني يا هاي انا مسكين تتوكسن عنك بوليسك اجي دار لو جينا داوشا لو اسمعنا ايقا مصوا وعي بوليسك هلو مس مهتا ما مولها كل هذا يا ما حوينا ما حسن مس أديك هاي إيجار كذا مسكح أو حسوا لي ماذا أو يابله عشر أفصل أو تمانات لك ده مركن أو ستة ضلادة عشر كي تمانات سك جوابي ما عليك ويابي وحكى سيتر ما عليك كمبيوتر سؤال سويدي سؤال شو مكيل ويدي هون سبك جواب هذا لو بحربنا إيجار يا عشر أفصل كي تمانات لو قد بيها يا صدر تلفونك يا كل صاد لهاي ما عليك هذا يا إلى صاد لي هاي وحونا يجري ويلك هذا جلاس كتبنات أيه لوج بنايا لكن رويد سيدي كده عن وحان تزال أيام وجوا كوك اسمه إنه يجود بيان هاي وحان سيدي كده عن ويلك إيش هذا فصلان كوك شيء قبل ما تيجي إسي صاحبك جادو أيه وحان ولا كده بيه يا أوكي هل هذا ينعاد أوكي هل يقول أنتو دايم بوحسن فصيحة وأركا يا هاي بس كحي هذا حون كده عين كره وحنو هنفهم كره وحنا دوضان فهمسي كره وكنا نولان كرا ما يحبس عيان ما يحبس عيان هدي أي وحبس صن عيان سعدا دعوة يا بسجارين هاد لكن إلا هاد وحن معد إنا سو وحبس صن مينين وحن هاد أنكم مرجون أنكم نوجون ملاقيا وإن أنت وحس إن بابا ملاقيا مصور تكل لكن ميت كيس أي أنا جو إمبارتن تنوع إياه الحس وحن بلن قضايا نول اللي جريبة إن أنت كاس أنت عن كيسوس ويجو بلن لكن إذا بدنا نبعنا فصحى وتعيدن كلا جادو شنا كورن بر خطر خطر مستقبلا رادينا مركا وديلا وهيسا مركا يا عيارتين موكو وين هذيني ها ويلي بو حسيري مركا عني وويني مستقبل رمسا عي وديلا روني شاقا I'm going to go to the hospital.
adiga tartanka baa ka qayb gashay. Haa, maxaa dhahay adiga, maxaa iyo siisaa? Maya, aniga waxaan diidaya. Maya, aniga waxaan samaynaya leefir, waxbaa diidaadi. Perde que eu te
नहीं जो बदल सकता है ये कि क्या नहीं कुछ भी पक्का नहीं कुछ भी होता है जो कुछ भी सब खेल है Raja, what the Roy?
sidaan ku dhay red bentis ma dhaqaaqi karo arka qeybkii ala dorgoodi waa kayli laakiin ma la maqli صغير كلام باسم صغير كلام سوقان سعيد كلام نجوى كفاف خاتم مرها فرقة سوبر مالي واسع ده بلوها ولا غور يميت ولا غور يميت مركام معجزة واليس هايا واليس هايا ستة حالة على جوجا واسع ده واقف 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 كرتيفا شن لحه لحه لمره هيا ورم حدس انا ايدين هيا صغير وباسك نيوب وعلق وتا وعلق وتا وعلق وتا ويلي بلوني مو بحنقلك رويدا وتا صغير وتا شد بعجزة وتا يا ويلي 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 مهلي يا إلما بري وقول أمان نيوب حاجة قد عوام حاجة سكن حاجة عيار لأذي أنا كواكود أنا لكن ما كأنا بي ما حاجة قد عجاتي ويلي عيار تهدى واسع تا ولي وحاوته راتسك سينا راتسك سينا يا ولد تلف والي صغير ازي قلت انا وانا اوكي افرتك استغال قول اي لح قول اي واسع تا واسع تا واسع تا صغير اذا نسيب قدين خبا راتش صغير انا وحاسو كان نسحب اي مركان سيب ها عيات واسع تا ما بكان اي فلوس ما بعرفوي يا واسع تا عيات واسع تا كامبي واي كامبي على مرة نين بسوي كامبي واي جاتو محكو ده جاتو محكو ده جاتو وان عميش أعيد فيريا أعيد صاحب يال جادو أودي سوحة لشغيسة قرحة هذا الضرورة يا قرحة يورن بخري ما قام حسن منهم ايش يا اخو حكنا سمعنا وحن كنت لسنينا قرحة اني نوصو بحثو كام بيا والا مري دات كان ويلي مخوصوي افرتني سقال كولا الوهري لكن وات دالي وارا بلال وارا بلال وارا بلال وتراتشو على غوطة شمت معجزة ويلي وات نوم وانا لفردادي كل شرات وانا لفردادي وانا وانا عدي كان روحت ميرا علوشا نغورينين واستاغو هيا واستاغو هيا عيارتا واسعتا واسعتا عيارتا باسالة بالله باسالة بالله واسعتا بلوني والا غاد والا غاد ناك والا بول علو مرادة ايا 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 والله والله افرت ايه والله زعلان والله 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 كل
كيلو ولا كيلو كيلو أفرتني سيادة يمروا أيام روي دقيقة نواش مصاي روي دقيقة وحوال لعب قال كي قال لما قالوا أدك ده وأرجعنا قوح المعجزة ما قالوا مسك قوح الرأس سكسينا قالي واسوح دقم قبلوني ما تابوا هي قال سكس مرة ولا زارين ولا زارين وأرجعنا خبكي ما شام قمانتك وكل ولا قلوني ولا شام قصدي وياك ولا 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 مادي باشالوين كوحدي اسكو شيغي جيرين اي لباح يديين مانتا التعسي واحو طلع من الوحام سنيهين اي كودا اه كوي حمبلي كوي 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 ये साले बच्चे उन्हें कैसे लग गए कुछ चक तो जरूर है इन बच्चों से पता करना पड़ेगा ये क्या अलो यार के वही कुड़ा में मखसी यार के शराब तरह कुड़ा दे दत को हरतोल मार के ना निगो हसन को लूसे से केस तो लूखी किसे तो मार के ना यार के लूसे केस हो या अनु गुड़े बात तो मंदिर में करा लेकिन ये नहीं तो वाला हल्ले महा महा उलट लेता और क्या लहता अलीगा वह मैं दीर هل كان جنوك هذا كعفوك يا ومسك هذا ينبه إنك قدرت تأوك عنته وجلست ما رتا أذيك هاي قفنا نيو على الزمن اللي بس ما تنا قبركم مصافات ولا ذا إنك ربايا مانتا أفر نوع يا جرتون نوع كتي ماذا الشلل كوه حلي رذا سايكلومينيا نوع لو حكت ماذا نحن أنت وحلي رذا إن سايكلوبيديا وحجر نوع ولدك ماذا أو لقول الشو اللي رذا سايكوباتيك مب إيه ولد أفراد أو أي كانت نمر مسك هذا كصباح أو لو يقان برين تيومر ولك لو واجهت أو شنادو اللي رذا ولد دقنتا اسمه صوت الضوبة والد إذنك أدوتين ومن إذنك أدلة عسنتين إن هذا دواشين أنا هنا هذا مو اللي وحنا سويسنا أنت هنا إن أنا نكفي يوبا مركب مدين ربعنا اللي ذي فائدة إلا تعبك يعني إدنا لقوم أنا أنت أنا وحنا قبل وديش جدين والدا إجداف إن سنكار ما هو نفس أما رورا لا هذا ساكن سوى هذا شرف لاتين فريستا فريستا إيه فريستا هاي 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 هذا مرت الويا سوري رالنا هو اللي ما هو هدي أنا شو كسي أم بقى هذا ولي والي كلا أول لكن كمبيوتر ده كل يجوا عن كرا يجرو هذا لوكتان لوكتان نرفصل له حاجة والي ده لقوها كمدة طب وهايا وهايا أوكي مدة كلامي قوام ولا نهاي وارنتين لكن ما هاي ولا متغنين كبر هذا الشيء كذا أي ولا أدر ها هذا أنا جل هذا والي ده أطيع كده وح هلا Hala hala, hua hua, hala hala, tune chua, hala hala, main to mar gayi re, bekhudi mein kya ye kar gayi re. तरस गई रे फिर कोई घटा बरस गई रे हैला हैला जा तरस गई रे फिर कोई घटा बरस गई रे
छूना था एक बहाना छू लिया छू लिया छू लिया प्यार था ये पुराना कह दिया कह दिया कह दिया Thank you.
लेकिन जादू तुम भागे कैसे? अरे आज तो बच गए, तूने तो कमाल कर दिया रे। lagama shakinaya gurigeena maxay gobernadoraha beledka gurigiis maal baaraya laakiin sidaas macquul maaha ilaa goormeed qarinaysaa way hooy aniga naftigu huraay meesha waan ka kaxayna beled kale ayaan wada degaynaa aniga jaado midaas macquul maa wiilkayga haddiiba ay booliiska kaa shakiyeen meel walbood joogta booliisku way kaaga daba imaanayaa hooy maxaa sameeya marka sidaan ku fiirsadaa wiilkay hal wadda oo keliya ayuu ku badbaadi karaa meeshii uu ka yimid in loo celiyo wadda kale ma haysta asaga maya hooyo aniga iyo jaadu cidna kala fogeyn kartaa ma jirto dunida haddii nolo ugu noolanaya haddii waxay gaaraan markaas ma sheegi kara marxaladiisa roid habreer hadalkeeda waa run adduunyadan oo dhan keligaa lama dagaalami kartid waa ciidan badan anima baxay meeshaa magtagay waa kutagay haddaa joogaa jaadu annaga haddii aad naga tagtid waan murgoonaynaa laakiin inaad baxda ayay dantuga ugu jirtaa maxaa sameynaa annaga jaadu haddii bax rooyid noloshiisana waa bixisaa ani inaad joogaan waan baxay guriga ayaa afartiisa dhigay booliis ayaa hareeray
ilaa iyo toban aan ku tiraynaay haddaad ku soo dib weyso waa argaanaysa in booliska uu gurigaaga weerar ku soo qaadi doono siduu una siyaa badan kaga soo dhiib adigu wax la sameeybo hanugu kalifin inaan xoog kugu muuqnin iska soo dhiib waxaad doontaan sameeya lagama yaaba anigoo nool bahalkan inaan gacanteeda ka bixiyo war xoog uga soo qaada
Messi Jotin, throw it out.
way kugu taagan yihiin adiga ay ku sugaan. anigoo wariye qaas u ah telefishinka c t v waxaan halkan ka caddaynayaa rohit mahra markii ay maxkamadda xirtay kadib in ay soo daysay maxaa yeelay waxay maxkamadda caddaysay in uusan caadi ahayn maskaxdiisa saas darteed ayaa lagu soo daayay dadweynahoo dhanna waxay dhoobnaayeen maxkamadda horteeda maxaa yeelay iyagoo dhahayaan rohit wuxuu badbaadiyey saaxiibkiis isagoo caddaynaayo in ay bini aadannimo jirto aynu weli ku dambaysa noolayaashoo idin shicibkan go-aanka maxkamadda aad ayay u farxay maalin maalmaha ka mid ah magac ayuu yeelanaya fiiri uu yeesha hadhirta waan ogahay waxaad ka fikiraysay jaadu awooddiisii uu la baxay laakiinse aniga jecelkayga ma uusan la bixin reebabaru adiga socoto iska maadan dhigin awoodda isku halaynaysan waa u kaa tegay bala hadda isku day inaad banoonigaan darbiyaysa natus bala awooddaada ma dabayn kartaa banoonigaan mawaa wadi kartaa dabaalkan weli ma jeejiman gacmaha hogelaysayda maagii oo kale
Thank you, Captain.